وين نبرنا قفك مسلم كي محاوح لقو دورته هدي لينا بايد هذا بل واحد دورته محاوح لقو دورته قفك دوران سوا قفك استامهله markuu maxay leeyahay dooranaysa markaanu see maxay lahayn baa diidaysa haddaad see doorato qaabkaad ula dhaqmaysaa ama qaabkee loola shaqaynaya waxaan leenahay qiyaadada islaamku uu yaqaanaa laba shay bay u baahan tahay labada shay haddii mid la waayo qofkaasi ma qaban karo ummad inuu hogaamiyo qaa'id kasta oo meel kuu qabanaya islaamiya waa inuu laba shay leeyahay وإلا وما عنتبين ومده قامية لبض الشيء مدوا أمانه قفل آمني كروحا مسؤولية دا أمانة دا قف قاضي كروينوي إلهي سبحانه وتعالى وحي القرآن كي نقول برية إن عدوا شقاء الدرطي وردان وصفايا كسفي ملك الجبريل وحي الله در شقاء إنه محيسا مايه وحي يجينوا أنبياء دا وكانوا إلهي وحكوت المام يا مطاع ثم أمين أمانة الغشاء إلهي وحي نقور أنبياء في سورة الشعراء إلهي وحي نشيق يا نبي ولبين لي إني لكم رسول أمين إني لكم رسول أمين بالنبي ولبا شعيب موسى لوط صالح هود نبي ولبا وحكونا وادر قامنيا وحسودتي نبي الله يوسف خطأ شن طبعا سنادود بقالة ودك اللجوء إلى الكرة تضرب سنة عبارة يتضرب سنة وعلى قول شن طبعا سنادود بالنبي يوسف خطة ده ليمي منك عزيز كهاي ماشي هيستمر كودي بيم حكولي إنك اليوم لدينا مكين أمين بوي إنك اليوم لدينا مكين أمين صفة الأمانة بقشاد نبي الله موسى انت النبي قال لك دغين markii uu ka cararay Masar waa kii soo maray laba hablood oo ceel ka waraabsan kari waayo rag uu meeshii xoolaha ka waraabsanayay intuu yimi yiri maxaa meesha ka qabanaysaa ay yiraahdeen waxaanu sugnaa marka beeshan biyaha ka baxda kadib baanu ka waraabsanaa dabeetana waa kii uu waraabiyay hablihii waa ku yaabahood ku noqday inan kamid ah hablihii baa waxay yaabahood soo bandhigtay nin fiican oo xoog badan oo dee shaqayn karaya inay soo aragtay markaas waxay leedahay ninkan shaqasi ahaynu xoolaheenan iyo waxeenan dee odaygiina waa da iyagina waa hablo waa xishoodeen nin bay u baahdeen markaa shaqaalo waxaan ka shaqeeyo mu'ahilaadka certificateska markaa u qadimaysa Muuse ilaaday shaqada uu ku leeyahay waa maxay inna khayra man istaajarta alqawiy amin bay tiri cid shaqa la siiyo waxa uu khayr badan bay tiri maxay alqawiy alamin amaanay ku sheeg xataa nabiyullaahi sulaymaan oo boqor aad u cajab badan la ahaa maamulkiisana ilaahay quraanka uu ku tilmaamayo inuu xataa xayawaan ku jiray iyo jin iyo insi iyo wax tira badan inay ciidamadiisa ka mid ahaayeen ayaa wuxuu damcay in carshu balqiis la soo qaado dabeetana yaa soo qaadaya buu yiri waa shaqadaasi waxay sheegaysaa in Saba ama Sanaa iyo meelahan in carshi laga qaado oo la geeyo Falastiin around 1000 kilometers shaqada kambarigii la siinayay baa loo baahan yahay mu'ahilaadkii baa la qadimanaya marka shaqadan lagu qaban kari lahaa ifrit min al-jinn baa raba inuu shaqadan qabto ifrit min al-jinn muxuu ku yiri nabiyullaahi qala ifrit min al-jinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin buu alamana buu sheeganaya waxaan leenahay cidda wax loo diranaya shiinaysi waxay doontaba ha ahaatee وين النقطة محي إذا ما نكو سفودة نكي شالك وحضي الدرات وحضي تيكو الرئيسي كو خيامي صاد دنبنا هنا الدورتا سنة لوجيك عقلك وحكي لك رماه مدحوينونها كفكرين all the system ماشي الدونا بها هذا مهم المرة دايت مادو نكو وينو أمانة لي قف وحلقو آميني كرو وينو يي ثاني الأمر قضية الله بعد باكر تو باهني أنا أمانة iyo daacadnimada qura laguma helo shaqada qofku waxaan uu rabo in loo dhiibo weyno aqoon u leeyahay waxaan leenahay waxay u baahan tahay in labada dhinacba laga hubiyo in la hubiyo qofka aqoontiisa iyo amaanadiisa